ضمان إذا ماذا كردون قرنك سومالي الآن أيضا كقرنك كبريسك أسلوبته بضة كإيميغريشن ك إيو كو أمريكا واحد فريير إن عادوا وين صور أنا أي عشر يعني شبيه ذلك أورنا تبال دقي يسوع صبيح هبيري معلم بق ونقض أمني وعادوا فرلس وقر كروان آدي أدبلو بوجادين هنا أيضا ما تذكر سو مال الآن إدنا فيها دنيا كله مال والبا قارض والبا قبل والبا وحي حفلة دي هو شارية دي بدي تقني أكون متيهان ودر نمذ ما أنت واحد وصار قبل جبيننا طاضي هي يبقى حرقة سوى شيء دي أي حركة كابستا يبقى حكا بدل كا حركة وضمرستا قاديتك حير نمبر لحية كونتون لواتن صدحية لواتن waxaan soo jeedinayaa inta oo goliga gacanta taagto ay dhigtay ya diiday ya ka amsay dhammaan labeestokii wasiir iyo wasiir ku xigana fadhiibay oo ogolaadeen oo hambalyeena wasaaradda gaadiidka takale waxa weeye arinta ay keentay wasaaradda waxbarashada iyo dad oo baahnaan talay keenan ay way arag u yihiin oo horena bariga koofkii oo kale ku xaliyeen gacantana u taagan yaran ad waliba fray wana sabab ka tan aad iyo aad u mahadsantahay laba soo ay dhabadeen kora haa waxa suraxsanahay maanta xaaladii state ka meel lagu maray inay tahay xaalad taariikhi ah oo ugba taariikh laga gali doonta oo ah in maalinta ay dabaal degaynay state 12ka iyo 16ka ku horeeyay labadaba huwanta cadawga ah ee gobolka sool dagaalada ka wada gardarada inay soo weeraraan si aan loo dabaaldegin oo u carqaladeeyaan dabaaldega Soomaaliland ee 2013-ka sano ka soo wareegtay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo u bogaadinaynaa oo ugu ducaynaynaa oo taariikhda baaldahaba ku leh dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland, ciidanka qaranka, ka buriiska asluubta badda ka immigration ka iyo kuwa amniga nabadda ilaaliya dhammaantood waxay fuliyeen ciidamadaasi iyo wasaaradahooda waxay fuliyeen in cadawina soo wareena ay cashar yaanu jabiyaan dalka oo dhanna dabaaldegga yeesu soo bixi habeen iyo maalinba uu noqdo amni oo cadawgu farlis soo gali karo waa aad iyo aad bay u bogaadinaynaa ciidamada waxa kale oo la bogaadinayaa dhammaan shacabiga Soomaaliyeed miyiga magaalo dalka gudihiisa miyiga qof waliba halkiisa inuu ka muujiyo wadanimadiisii waa soo xilqaaman waxaad ka sii weyn dadka Soomaaliland ee daafaha dunida ku nool meel walba qaarad walba gobol walba waxay ahayd xafladii ugu weyn ee jaariyada dibadda degenay ay ku muujiyaan wadanimadooda taasoo ay tuseen cadawga Soomaaliland markii hore inaanay Soomaaliland ciyaar ciyaar ahayn ay tahay rabitaan shacabi iyo caalamka waxaan imika dareen media dadka sawiray tusiya maxaa jira inay si wacan ugu tuseen Soomaaliland difaaceeda iyo dhismaheedu uu yahay mid rabitaanka shacabiga ah oo aan dheeleer ahayn aad iyo aad bayn kola ahaan iyo qaran ahaan iyo madahaanba ugu mahadnaqaynaa dadka gudaha dibadba wadanimada ay muujiyeen waana ku mahadsan yihiin
أمبلاسين وسواحد عشركيني أدي أدوه مسجد. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيشي سما. ما شاء الله. سح ما عزكش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها.